yo harke da harke da kuti Oki del itio tamashle donayo inta anagu uu cagaaran yahay xooluhu inta badan biyo uma baahdaan hase yeeshee marka uu roobku faydo oo la galo xilliyada diraacda iyo hagaaga ayaa ah xilliyada markaasi lagu mashquulo in mawaashiga noocyadiisa kala gedisan la biyo geeyo iyadoo qaarba ay xilli go'an oo la og yahay biyaha ka qadi karaan doofaarku waxa uu ka mid yahay xayawaanka duurjoogta ah ee ku dhaqan dalkeenna hooyo iyadoo nooca ku dhaqan dalka soomaaliyana uu yahay mid ka gedisan kuwa ay dhaqdaan waddamada galbeedka oo iyagu markaasi u dhaqda qaabka aynu xoolaheenna caadiga ah u dhaqanno hase yeeshee waxa uu leeyahay oo keliya ama cadowga keliya uu leeyahay waxay tahay xayawaanka ay ka midka yihiin dawacada iyo dhurwaaga oo u noqon karo huday isticmaalaan xilliyada jiilaalka sida muuqatana duurjoogta noocyadooda kala gedisan waa kuwo aan kala qaloonaynin oo aad arki kartid doofaarka deerada iyo sagaarada oo iyagu markaasi isdhexdaaqaya cadowga keliya ay leeyihiinna uu yahay xayawaanka hilibka ku nool ee dhurwaagu uu ka mid yahay hagaag haddaa wadayaal bal iminkana aynu u kicino mid ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan dooxadan hodanka ee bixin oo baan wax ka weydiin doono qaabka noloshooda iyo sida ay xilliga kan barwaaqada u dhaqmayaan
dadka ku dhaqan ee guuraaga ay ku nool yihiin waa fiican yihiin ma garat kuguna haddeer in barwaaqa lagu jiraa si wanaagsan si aad iyo aad uga daay marka xoolo aad waa markii u barwaaqa badnaayeen baa lagu jiraa waxay kasoo rogmadaan in guriga la yiraahdo qaybna garandhuub halka qararkaasi ka yimaada biyahan waa tiro badan yihiin ilaa waxay socdaan in guriga la yiraahdo ilaa waxay socdaan in guriga la cadadheero oo dhoodiya markaas waxay kusii daraan miya biyaha kan gala miya dhagaxa daloola iyo dhagaxa daloolaha maba istaaganba waxay ku shubaan badda badday ku dhacaan waa gartay marka dhulka kan waxaa ku yar dhirta waaweyn iyo geedgaabkuba maxaad xoolaha ku oodan xoolaha waxaanu ku oodnaa wixii lahaynas meelahaasaan wax ka soo jabajabaysanaa sida hadba awrta iyo gaariga iyo hadba waxbaa lagu keenkeenaa geelu laakiin isagu waa banfadhi geelu waa iska banfadhi dhagaha unbaa doco looga soocaa miyay jiraan yacni waxyaabo aada uga baqdaan sida dee xayawaanka duurjoogta oo kale dhuwaag oo kale ma ku badan yahy halkan waa ku badan yahy aad iyo aad marka xargo iyo waxbaa la iskaga cshadaa ilaahay baa unka qabta dadka maasha allah ka war xoolaha ay yani say yihiin yani markaad eegtid xilliga roobka u helay oo kale miyay liiteen markii intaan roobku diino maya barwaaqa ahan barwaaqadoodu barwaaqay ka gaadhay haatanna gugii oo si fiican ugu bislaaday bay heleen ma garat adhigu wuxuu u egyahay inuu dhalay oo kale geel waa sida isagu geel weli ma dhalin lakiin adhigu si fiican buu u dhalay ma garat shaqada ugu badanaad xilligan oo kale marka aad meel barwaaqa aad degantihiin oo kale dhibka waxaan filayaa iyo hawshu way ka yartahay marka jiilaalka lagu jiro waa ka yadhahay aad iyo aad hawshu waa laga nastaa markaa wixii lasoo maray markaasoo kale waxaad markaas uun idinku aad ku mashquushaan haddaad ragga tihiin uun yacni waa geel uma filayaan waa geela hadduu markaas geela lagu dumar iyo aagu waa laisaga tagaa ma garata